walaalna saaray aad baad u mahadsan tahay. Dad kalluumaysata ah oo 6 qof ayaa ku qarqmay badda shalay saacadihii adigu 4 saac ilaa wixii ka dambeeyay. Dadka hadda ilaa iminka waxa weeye 6 qof bay ahaayeen, hal qof baa meedkiisa maantay lasoo helay, 5 qof iyo laashkii ay wateen ilaa iminka gacan laguma hayo. Markaas sidee lagu ogaaday? Ma waxa jirta cid arkaysay markii hore ay badda galayeen, mise waxa laga war helay markii ay baddu qaaday oo ay qarqmeen? Casarkii xilligii mas-uul noqon jireen oo shaqada ka soo laaban jireen ayaa la waayey. Sida caadada ahayd markii ay 4 saac meelahaas ay shaqo tagaan, kabacdi waxay soo laabtaaneen adigu markii casarkii la gaaro. Markii xilligii ay soo laaban jireen la joogeyna waa la waayey, nimanka ma garan. Waan gartay. Markaa 6 ninba miyay wada socdeen oo hal doon bay wada wateen, mise si gooni gooniya ayuu shilku ugu dhacay? walaal maya hal doon bay wada wateen meel marsa ah oo xagaaga laga shaqeeyay xilliyada, macnaha badda xirantahay, badda Hindiya inteeda kala dhan way xiran tahay. Hal marso oo la yiraahdo Binna oo degmada hoos timaada raasi Binna bay nimankaas ka shaqo tageen, hal doon ah bayna ku shaqo tageen, gooni gooni uma shaqo tageen walaal. Waan gartay guddoomiye. Markaa ma la sheegay sababta shilkaasi ugu dhacay? Ma baddii kacsanayd darteed un buu dhacay, mise cid kala waxyeelaysay? walaal sida la malaynayo cid waxyeelaysa ma ay jirto. Badda Hindiya bilaha 6-7 ilaa 8-aad aad bay u kacsan tahay. Baddii oo kacsan bay duuxa nimankaani badda aadeen. Kabacdina waxaa la malaynayaa badda hirarkii badda inay mareen ayaa macnaha loo aananaya. Ilaa hadda gurmad aad u fara badan ayaa shaqo tagay maanta oo xad ahayd badda la aaday. Ilaa iminka hal qof oo meyda baa lasoo helay, ma garata. Waan gartay. Markaa 5 kale iyo doonidii ay wateen weli waa maqan tahay? 5 qof ilaa iyo laashkii ay wateen ba gacan laguma hayo. Gurmadkuna weli waxa weeye waa loo diyaar garoobayaa in macnaha la doono. Inkastoo xaaladoodu hadda aad qof ilaahayna lagu talagalana dee cidina dili mayso, laakiin xilligan waxa weeye lama rajadu aad bay uhooseysaa, rajadu aad bay uhooseysaa. Meesha tanna walaal dabayl aad u fara badan baa ka dhacda. Binna waa la yidhaahdaa, adigu waxay u jirtaa degmada Gumbaxbe, waxay u jirtaa adigu 25 kilometer bay u jirtaa. Waana meel marso ah oo macnaha waxa weeye shaqada xagaaga oo halkaa la isugu yimaado dadka kalluumaysatada ay ayka kalluumaystaan walaal, ma garad. Waan gartay. Markaa xeebaha imika wax kalluumaysi kama socdo miya? Haba yaraatee badweynta Hindiya walaal xilliyadan ayn hadda ku jirno waa meesha keliya oo laga shaqeeyo weeye. Laashashkaas nimankaan hadda ay wataanin iyo doonyaha Yaman baa halkaa ka kalluumaystaa, halkaasa la isugu yimaadaa laga kalluumaystaa. Puntland oo dhan badda Hindiya meesha keliya weeye, meel kale oo shaqo ka socoto ilaa iyo hadda ma ay jirto. Waa xilli dabayla dhacayaamiin waxa weeye bilaa kan oo kaleeto badda Hindiya lagama shaqeeyo ilaa iyo marsada keliya ma ahaani, meel kale lagama shaqeeyo, ma garad. Waan gartay guddoomiye. Markaa nimankani ma iskood bay u shaqeysanayeen oo kalluunka ay soo helaan ay u iibgeynayeen, mise waxa jirta ciday u shaqeynayeen ama shirkado ama wadamada kale ee ka kalluumaysta badaha Soomaaliya? walaal waxay u shaqeynayaan bahalo doonyo la yiraahdo oo yaryar oo ka yimaada meesha la yiraahdo Yaman. Doonyahaas marsada kusoo xirta, kabacdina kalluumaysiga badda ayaa loo keenaa wixii ilaahay soo siiyana doonyahaas ay halkaa kaga gataaneen. Wax kale oo loo shaqeeyaa ma jiro iyo cid kale oo shirkada ah oo macnaha kalluun loo iibgeeya, laakiin doonyaha baa loo shaqo tagaa, badda loo aadaa, iyagaana wixii lasoo helo loo keenaa lagana gataa, ma garan. Markaa magacyadoodii iyo ma la garanayaa inamadaasi halkaa ku qarqmay? walaal dadkaasi waxay isugu jiraaneen dad ka kala yimid wadanka Soomaaliya oo dhan bay isugu jiraaneen. Dhalinyaro 6 dhalinyarada nin walba gobolada Puntland Soomaaliya ay kasoo kala jeedaaneen. Sida la sheegayo nin hal qof baa ku jira oo macnaha u dhashay deegaankaas Binna, dumarsada Binna dadka u dhashay. Dadka kaleeto kulli gobolada Soomaaliya bay kasoo kala jeedaaneen walaal, ma garatay. Run ahaantii meesha la yiraahdo Binnana waa meel macnaha Soomaaliya oo dhan ay dadka ku dhaqaanay ay xilliyada xagaaga badda Hindiya kacsan tahay ay ka shaqeystaan, ma garan. Qaybtooda magacyadooda waa la isugu biyay oo waan hayaa, laakiin macnaha qaybo badan oo aanan kuusoo gudbin kara magacyadooda ayaa jira, sababtoo ah waxa weeye raggu hawl baa lagu jiray. Inta kaleetana weli ilaa iminka macnaha insha allahu markii lasoo wada helodan warbixinta soo wada gudbin doona insha allah. Ma markii ugu horreysay shil noocanihi ka dhaca badda, mise waa arrin soo noqnoqota? walaal saaray, arrinkan wuu soo laalaabtay aad iyo aad, aad iyo aad buu usoo laalaabtay deegaankaas, aad buu ugu soo laalaabtay dad badan oo la la'yahay, marar badan oo sida bahala siximada la yiraahdo iyo laashash bay dadku badda la aadaaneen.
ومحامتي سند كيادة إن دافي معها نساند دلي هورا أودن بدن دالو ولا إياي مقرأ وان قرتي وعي قلينا مر كامل السمية يودد كالوشيكو دينكستي قرانا يان بدي يوهين داد كالو ما يستطاع وحلي يدا إيو ساي بدي سكو بدلي سند دبعا أي حدانا حتى قون دير الله هين أي واي أرقني مولي يهين حدانا ما تشرتا وحيا بدد كالاقا وعي قلين كرو إناني نفتو ده هاليس قلينين مر كخطر سنو قلاهي تشرتو adiyad wala la waxa weeye dadkan waa dad kale oo ma sataa shaqadooduna waxay ku xiran tahay badda waxaantii dadku waxa weeye qof walba wuxuu u raadinayaa macnaa wuxuu ku noolan lahaa dadkan wax kale ay ka shaqeeyaan oo macnaha hadda ay qabtaan malaha qof walba wuxuu isleeyahay wuxuu aad macnaha naftaada iyo dadkaaga macnaha shaqada uga raadin lahayd baddaas oo aada dadkan nin walba baddaas oo shaqo ahaan macnaha wuxuu leeyahay baris ka doono haddaa tiraada iska daana wuxuu ku leeyahay warbe aniga shaqo kale ma aqaan ama wax kale aan qabto maaye maxaan macnaha waxa weeye qabtaa sidaa darteed marka walaal qofka haddaad u sheegto iyo haddii kale kaba macnaha waxba